dalka Soomaaliya xil baa naga saaran, arrimihiisa dibadda xil baa naga saaran. Anigu gaar ahaan waxaan ahay wasiirka u qaabilsan xiriirka caalamiga ah, state-kan galmudug la yiraahdo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada intaba inay il naxariis la ku fiiriyaan danaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan oo aan isleenahay waxay u baahan yihiin taxadar tiro badan in xiriirada caalamka la ilaaliyo. Waxaana ogeyn Sacuudiga iyo Qatar sidii dowladda Soomaaliya loogu dhibaateeyey, dowlad goboleedyaduna sayd qaateen, dowladda dhexena sayd qaadatay. Waxaa jira sidii loo eriyey ergegii qaramada midoobay oo aan islahayn jidkii saxda ahaa lama marin. Hadda waxaa jira dowladda dhexe iyo dowladda Kenya inay xiriirkii kala qaateen. Malihin cid hebel qaldan, malihin cid hebel saxan. Laakiin waxaan leenahay wasiirada arrimahaas quseeyaan ee dhinaca arrimaha dibadda ee dowladda dhexe iyo cidda u qaabilsan dowlad goboleedyada arrimaha dibadda ama xiriirka caalamka inay arrintaas si dhow uga wada tashtaan, aanu isugu nimaadno. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan kulligood galmudug ku martiqaado ay halkan noogu yimaadaan. Insha allaahu waxaan leenahay aanu dalkeena